madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay waddada isku xidhi doonta gobollada togdheer daadmadheer iyo sidoo kale maroodijeex munaasibad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu dhagax dhigayay waddadaas oo ka qabsoontay deegaanka kabadheer oo ka tirsan gobolka togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda madax dhaqameed maamulka gobolka iyo ka degmada burco iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina habka ay u bilaabmayso waddadaas faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta waddooyinka ee soomaaliland wadadu dhagaxdhig keliya ma aha dhismihii waddada burco daadmareer iyo hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7/2022 si toosa inoogu bilowday waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in bulshada reer togdheer iyo bulshada reer daadmareed iyo bulsho weynta reer maroodijeexba ay farxad iyo qalbi furan iyo ahmiyad soo dhoweyneed ku soo dhoweynayaan waddada feasibility study-ga marka laga hadlayay ee waddada dhowr ruud oo kala duwan ayaa loogu talagalay loo qoondeeyey laakiin marka la eego degmada oodweyne in la mariyo waxay noqonaysaa 184 kilomitr waxaanu kala xidhiidhnay waddamo badan waxaanu kala xidhiidhnay kombaniyo fara badan in waddadan laga dhigo waddo commercialah waddadana waxaa la arkay ama markii staadhigaanu samaynay la ogaaday inay tahay waddo halbowle ah oo mararka qaar la odhan karo taa ceergaaba xitaa way ka muhiimsan tahay waddadan oodweyne waxaa nasiib u yeelataan ugu bashaaraynayaa in waddada laga dhigi doono rog sidoo kale intay munaasibaddaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyagoona ka hadlay ahmiyadda waddadaas deegaanka ay waddadu sii marayso waxaan leeyahay dhammaan maxay ahayday dadka dega waxaan leeyahay si aad iyo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo u milga badan oo maal iyo soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan iyo mid walba leh waddadaas intay socoto waxaan idinka rajaynayaa inaad waddada iyo shaqaalaheedaba kusoo dhoweystaan aad iyo aad baan waddada ugu faraxsannahay waxaanu u mahadcelinaynaa laga soo bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatayna waa u ducaynaynaa waana uga mahadcelinaynaa waxaanuna rajaynaynaa annagu dhinacayagana inaannu qayb tayada qaadan doono haddii ilaah kara shacbiga reer soomaaliland ee hargeysa ka buuxsantay ee berberi ka buuxsantay ee burca ka buuxsantay waxaan leeyahay ood weynayay idinka buuxsanin waddadaasu hadday dhammaato meeshaynu usoo noqonaynaa waa ood weyne ballan qaadayna haddaanu nahay deegaanka u dhexeeya intaa waddadu marayso shaqaalaha waddada dhisaaya iyo qalabka iyo gaadiidka wax kastoo u baahan yihiin inay naga helaan wixii karaanka iyaga ah wax dhibaato soo gaadhanaynaanay arag waanu ballan qaadaynaa maanta mucaaradeed ma jirto waxaan halkan kaga deeqayaa 19 euro ay shaqaalaha faraha badani ku afuraan ayaanu haddaanu xisbiga u cudnahay u bilownay wixii cusub iyo wax qabadka iyo horumarka waa la soo dhoweeyaayo waan soo dhoweynayaa waan igu ku bilaabay hadalka waxa laaliga wixii suurtagalaya darafka iyagana waa taageeraynay sharaf bay inoo tahay hambalyana waxay u tahay xukuumaddan maanta uu muuse fiixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madax ka yahay waa tashanayo waxaanu nihi warbaahasha sida inuu gala hadal iyo hilbaba kala qalan madaxdii dhaqanka iyo xildhibaanadii halka ka hadlay ee reer togdheer 200 ku moolsaar afarta soo hadhayna waxaanu nihi gobolka maroodijeex iyo qurbajoogu ay iska kaashadaan waynu garab taaganahay haddii alla idmo waa mashruuc aad u qiimo leh ilaahay baynu ka baryayna subxaana watacaala inuu inoo fuliyo sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka togdheer guddoomiyaha baanka dhexe iyo sidoo kale xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliland maanta waxay u dhignay dhagaxii u weynaa ee aan odhan jirnay hargeysaha nagu fog maanta u aragtaanood markay taasuulo hirgasho qofku intuu ka soo qadayaa waa kana ka cashaynaya waxa weyn waa guuri soo wetay wasiirka jidada iyo gaadiidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan qayb wey ka soo qaatay iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse fiixi cabdi ay ku carodeegeen inay waddadan bilaabaan oo dhammeeyaan waddada waxaan u qaybina laba qaybood waa qaybta burco oodweyne iyo oodweyne ee hargeysa sanadkan hore waxaa qorshe yahay in la dhammaystiro oo laga shaqeeyo burco oodweyne marka kooskaad arkaysana 5 milyani ma dhisi doono 184 kilomitr eh laakiin qorshe waxa weyan qorshaha oodweyne burco taana in asaxaan doonaya waxaanan leeyahay reer togdheerow xaggaa waddadu markay oodweyne dhaaftay waan garanayaa hargeysa lacag badan ba haystaa markiiba waa la jiidaya waladiina reer togdheer ficil badan baan idinku ogaahay idinkoo isku duuban reer togdheerow waddada dhisa waxaan idin leeyahay
anaguna hadaan nahay haweenka qaranka Soomaaliland hadaan meel qurbe iyo guyahaaba waan u soo dadaba xidhanana waan idin la shaqeynaynaa waxaan runtii aad iyo aad ugu amaanayaa wasaaradda jidalka ee gaadiidka ee u eegman inay hawsheedii iyo ka badan ba ka qabatay wadadan kale ma aha wadooyinka uu qaranku leeyahay kii waa la wada yiri laakiin waxa aan isku taagayaa in horumarka wadadu aanay horumar ka horeyn waxaan wada hambalyeynaynaa wadadan oo ah wado qaran oo nahay wado cid gaar ah leedahay ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saydici isaguna madaxweyne ku xigeenku ka warbixiyay ahmiyadda ay wadadan cusub u yeelan doonto shacabka kala duwan ee dega gobollada ay wadadan isku xiri doonto maalin bacidda xilka joogtay waxa uu xirsaarantaa in qarankan qabyadiisa intii ka dhiban sidee u dhameystir lahayd madaxweynuhu wuxuu go'aan ku qaatay in hawshii mar hadday wadadii mudnaanta labaad lahayd ee ciddii aragtay dhibta badan leh in laga dhigo markaa wixii inagu aan haysanayn halka u soo wareejino oo hawshii ka socotay wadadii ceergaabo halka loo soo wareejiyay madaxweynuhu go'aan ku qaatay saasaana maanta ayni dhagax dhig iyo hawl bilaabis isku raran aynu u dhibinna runtii haddaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu wax walba xooggeenna maskaxeen maalkeenna u hurno waxay noqonaysaa ina wadadaasi waynu hirgelaysaa cabdiraxmaan cabdillaahi xasan telefishinka sumnews magaalada Bro.